burco iyo sidoo kale sidoaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Toreer ayaa maanta la wareegay mishiin iyo sidoo kale gaari weesha, kaasoo ku deeqay wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, waxaana ugu talagalay mishiinka iyo sidoo kale wiishkaasi in ay daboolaan isla markaana ay wax ka beddelaan baahida biyaha ee gobolka Toreer. Waxaana wareejinta wiishkaas iyo sidoo kale mishiinkaasi ka hadlay maryaha wakaaladda biyaha Burco Zakariya Cabdiraxmaan Lulumbe iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Waxaanay u mahadnaqeen wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Halkan aan ku sugannahay waa wakaaladda biyaha Burco. Waxaanu mahadnaq u samaynaynaa wasaaradda khayraadka biyaha oo horeen wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Cali Maxamed Xaaji Xasan oo noogu soo deeqay mishiinkan inaga dambeeya ee ah Stating Cafe oo runtii maanta baahi badan aan u qabnay. Baahidaas oo ah magaalada xaaladeedi iyo waqtiga oo adkaaday abaaraha, oo ah mishiinada ay daaleen, mishiinadii waxay isku wadeen biidhaamiskii gobolka meelihii biyaha lahaa iyo degmadii oo ku filaa waayey. Marka waxaan ka codsanay inay mishiinna wasaaraddu noo keento, way naga aqbaleen runtii. Mishiinkan baa ugu horreeya noo keenay. Waan ugu mahadnaqnaa wasiirkii wasaaradda dhammaanteed, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimahaba. Kanna waan kaaga mahadnaqaynaa sidaad bulshadaada la dareenka tahay ee aad mishiinka degdeg noogu soo dhiibtay. Iminka waxaan geynaynaa saacadda aanu joogno ceel 13-aad oo mishiinkii hore uu iminka fadhiistay. Waxaan ku faraxnay saaka inuu degdeg mishiinkaas degdeg noogu soo gaaray. Toos baan u geynaynaa. Halkan kale waxaa ka muuqda wiishka labaad oo wasaaraddu noogu deeqday, oo runtii agab yaroo quraa ka dhiman, agabtiina Dubay baan u dirsanay. Iyadana waa guul gobolka usoo hoyday iyo degmadaba. Waxaanu mahadnaq ballaaran usoo jeedinaynaa wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha. Aad baanaan ugu mahadnaqaynaa mahadcelin badanna waan usoo jeedinaynaa oo maanta nagu soo caawiyey, noona soo diray iyadoo xilligu uu aad u adag yahay, waqtigana ay ka jirto gobolkan Toldheer iyo nawaaxigiisaba biyo la-aan aad u baahsan. Sidoaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Toreer Rashiid Faarax Cabdi ayaa dhankiisa isaguna u mahadnaqay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, waxaana uu ku ammaanay isla markaana ku bogaadiyey shaqooyinka cusub ee uu ka qabtay celasha biyaha ee kala duwan ee dalka, gaar ahaan gobollada bariga Somaliland. Runtii waa maalin aad u weyn, noogu farxad weyn leh ka gobol ahaan, iyadoo maanta mishiinkii weynaa ee 80 KVA loogu deeqay wakaaladda, loogu deeqay wasaaraddu, loo soo diray oo loo keenay maanta, iyadoo baahi badan ay wakaaladdu ay daboosho oo gobolka ah xaaladda maanta jirta abaareed. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda, gaar ahaan wasiirka Cali Maay, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimaha waaxidyada wasaaradda oo dhan, dhammaan aad iyo aad baa lagu mahadcelinaya.